assalaamu calaikum waraxmatullaahi wa barakaatu in muddaha reer galbeedka iyo iiraan waxay isku haysteen in iiraan ay awood u leedahay samaysashada hubka neukleyerka arrintaasi oo ahayd dood israa-iil had iyo goraale ay lasoo taagnayd laakiin hadda waxaa soo baxaysa xog dheeraada oo sheegaysa in iiraan ay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka neucleyerka maxamed maxamud cadde oo warbixinada ugu dambeeya arrintan la socday ayaa qadka ku jira mamed maxaa imika soo baxay oo deeraada xogah lo ogaanay arintan la xiriira blomberg oo ah mid kamida hayadaha warbaahinta ugu codka dheer ee xaga ganacsiga ayaa ilo aynan cayimin waxaay u sheegeen in nuclear in ay iran qarka usaran tahay in nuclear samaysato kolmeerayaasha hay-adda faaf reebta arimaha nuclearka marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano iaea ayaa waxa ay ogaatay in heerka samaynta nucleerka wadanka iran uu marayo boqolkiiba sideetan ii afar waxa uu boqolkiiba lix keliya ka hooseya samayinta hubka nucleark ayay leyihin wararkan ayaa waxa uu soo baxaya iyada oo laga baqayo in ay caqabad cusub abuurto maadama reer galbeedku ay muddo deer hor taagnayeen waddanka iran innuclear hesho waxa iyadoo kalena soo baxaysa in sida wargeyska uu sheegayo sida ablomberg werarkeeda ay sheegayaan in ay kordhayso khatarta ah inuu isku hormaad u dhex maro iran iyo isra-el oo labadooda ah laba dawladood oo aansjeclayn waxaa iyadoona soo baxaysa safiirka maraykanka ufadhiya wadanka isra-el sheegaya in aynan dowladda maraykanka hor istaagi doonin waddanka isra-el oo waxay doonto asamen karto marka iran ila hadda arintan ma ka hadashay dabcan iran waxaan ognahay inay muddo beeninaysay inay ku tala jirto hubka nuclearka waxgumaada inay samaysanso lakiin ay samaysanayso nuclearka tamarta laga dhaliyo mabd ahaan waddanka iran muddo dheer ayy ku cecelinayeenin dinta islaamka inu ogolayn in ay samaystaan hubka sida baahsan wax u gumaada nuclearka ay samaysanayaan waxa uu yahay oo kaliya mid kuwad korontada lagu dhalanayo taa ha joogtee waddamada reer galbeedka ma aaminsana waddanka iran iyo waxa ay sheeganayso waxayna shaki ka qabaan inay nucleyar samaysanayso heshiisyadii lagu faafreebay e nucleyerka waddanka iiran ayaa waxaa burburay heshiiskii uu madaxweyne obama la gaaray waddamada lagu sheego shan lagu daray hal waa shanta dowladood ee golaha amaanka e qaramada midoobe e ugu waaweyn oo jarmalka lagu daray heshiiskii la gaaray oo muddo badan laga shaqaynayey ayaa waxa u dheliyey madaxweyne obama xilligiisa in lala gaaro waddanka iraan in cunaqabataynta cejinta ah laga fududeeyo iyadana ay hoos u dhigto nukleyerka ay korontada ka dhalinayso iyo xadiga ay ku bacrminayso hase ahatee markii madaxweyne brack obama uu meesha ka baxay oo uu yimid donald trump ayuu heshiiskaasi ka baxay wixii ka dambeyey waxaa la isku dayey in loo kala dabqaado oo heshiiskaas dib loo bilowdo bishii novembar ee kal hore ayaa heshiiskaasi burburay iyadoo reer galbeedku ay ku eedeeyeen in wada hadallada waddanka iiraan aynan si daacada oga qayb gelin iran ayaa dhankeeda dowladda maraykanka ku eedaysay in mabda ahaan laisku afgartay waxyaabo fara badan oo heshiis ka mid a hase ahaatee uu maraykanku la yimid in iiraan ay joojiso xanjabaada la xihiirta inay aar gudanayso genaraal suleymaanigii laga diray dowladda maraykanka arintaasi si cad uma sheegin laakiin ilaha dhanka iiraan markay warbaahinta la hadleen ayay soo baxday iiraan waxa ay u sheegtay wafdigii maraykanka ahaa iyo dalalkii kale ee shirka kula jiray maraykanku inuu miiska lasoo fariistay waxyaaboan iiran diyaar u hayney ka hadasho kartidii iyo ujeeddadii loo dilay nin siyaasi ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka iiraan

isagoo aan ogsooneyn filim laga duubay ayuu ku sheegay in heshiiskii iran lala waday uu dhintay wixii ka dambeeyena waxaad mooddaa xaaladdu inay tagtaa ku jirto w hagaag maxamed waxaad xustay in cunaqabateyn iraan ay saarnayd in muddo ah iminka waxaan ognahay dagaalka waddanka ukrain in la leeyahay diyaaradahan shahiid la yirado duuliyela-aanta ee ismidaaminta ruushkay siiyean

tom n ayaa waxau sheegayaa in madaxweyne biden un marnaba ogolandoonin in iran ay hub nklr samaysato isralna waay xor utahaybuleyaha inay ado tilaabo kasto a u aragto iny muhiim tahay siuga hortagto in iran ay hub nuklea samasato madaxweyne biden horu ayuu uheegay in unan gacmaha ka laaban doonin iran oo hub nklarsamaysanso waa qodobka kowaad qodobka labaadna waxa lagu heegay in talaabe kasta uu maraykanku doonaya inuu qaado inay miiska u saaran tahay hadalkaasi waxaa ku maldaxan talaaba military ata hade muhiim noqota inay qaadi karaan wodabka saddexaadna waxa lagu sheegay in lo bahan yahay in wax laga qabto mowqifkan waddanka iran oo dib logu soo celiyo wada hadalada hanjabaada la xiriirta ama khatarta kasoo wajahan nucleerka iran ma aha o keliya mid waddanka israel ku wajahan sida uu sheegayo safiirka maraykanka ufadiya wadanka israel waxa uu bartilmameedku yahay buuleyahay in iskashi ay israel iyo maraykanka kaleyihiin arintan islana jan qaadayaan wax walba oo loo bahan yahay tana waxay muujinaysaa in lagu hanjabayo in israil talaaba militari a aadi karto intaa waa mowqifka maraykanka iiraan igu soo orod maaha maraykanka iyo iraan afartan sano ayaa lays hortaagnaa ka badan afartan iyo afar sano waddanka iiraan maraykanka laga soo bilaabo kun sagaal boqol iyo kontonkii markii xukunka laga tuuray ra-iisul wasaare sadiq ee waddanka iiran waxaa waddanka iiran uu ahaa waddanka ugu dhow uu maraykanku saaxiib layahay in ka badan labo boqol oo kun oo khabiirro maraykan ah military ganacsi saliid ka shaqeeya ayaa waddankaa ka shaqaynayay shaaha ayay kulligood taageerayeen ayadoo indhahooda shan yihiin ayaa waxaa dhalatay gacaankii u horseed ka ahaa ayatullahi ruuxullahi khumeyni wixii ka dambeeyey maraykanku waxaa looga yaqaana waddanka iraan shaydaanka weyn waxaana muuqata hanjabaadan hadda la xiriirta isra-eil ayaan farah ka qaadaynaa israa-eil hadday iraan isku aaddo iraan ma aha dowlad sahlan oo milatarigeeda iyo qaabkeeda afartan iyo afartii sano aydoo cuna qabateen lagu hayo sidaa xustay aanan la jeclayn ayay sheegtay boqolkiiba sideetan hubka iiraan ay leedahay in ay ayada samaysatay ha joogte waxaa lagu eedeynayaa in ay ku talax tagtay samaynta diyaaradahan duuriyaha lahayn wadanka iranna waxaa lagu eedeeyey inuu ruushka ku bartaaray inuu siiyo diyaaradahan laki iran waxay sheegtay diyaaradahan dagaalka ka hor in wadanka la siiyey ruushka haddana waxaa muuqata oo dhowr gool wararka soo gashay in gantaalada ridada dheer ee milatariga inuu ruushka iran ka qaadanayo iraan iyo ruushka waxaan qarsooneyn in iskaashigooda militario aad u ballaartay oo diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka uu ka gadanayo iraan wadanka ruushka diyaaradihii gaboobay ee xilligii shaaha ee maraykanka laga gatayna waxa mudaa hadda in laga gudbayo waxaana muuqataa marka marka la fiiriyo hanjabaada kasoo yeereysa wadanka israeil marka lafiiriyo hanjabaada kasoo yeereysa wadanka iran marka la fiiriyo hanjabaada wadanka ukraine uu u jeedinaya shiinaha iyo waddamada reergalbeedka ay u jeedinayaan waxaasoo dhan waxaweye wadamada laga hadlayo waddamo maraykanka siyaasadiisa loogu amurka taagleyn kara maaha adduunka qaabkii u ahaa waisbedelayaa hubaradan waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in wadhadal laga galo meeqaamka aduunka uu maraykan ku leeyahay waxana iyadana sidoo kale aan la baahin lakiin sanadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka suuragal noqotay in waddanka adduunka ugu dhaqaalaha ballaaran uu noqday waddanka shiinaha maraykankana uu yahay numberka labaad laakiin idaacadaha reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka arintaas waa ka gaabsadeen waxaana muuqata marka tartankii loogu jiray eein gacanta reer galbeedka inuu adduunka ka farabaxsanayo waxaa muuqata inay xaqiiqa tahay talaabada milateri ee ka socota ukraina waxa ay bilow u tahay isbeddel kusoo socda